kulanti wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegayno wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya caasimadda galmudug ee dhuusamareeb magaalada dhuusamareeb waxaa ay wararka ka imaanayay sheegayaan in ciidamadii haramcad ee booliska gaarka ahaa ee turkiga uu tababaray ee halkaa jooga islamarkaana ka amar qaadanaya dowladda federaalka soomaaliya laga soo daadgureeyey oo muqdisho loo soo celiyey haddaba waa sidee xaalka halkaas waxaa sidoo kale lagu soo warramayaa in magaalada dhuusamareeb uu gaaray madaxweynaha hirshabeelle maxamed cabdi waare wararkii ugu dambeeyey ee magaalada dhuusamareeb ayaa waxaa haatan si toosa qadka ugu jira wariye maxamed cabdiwali tooxo oo ku sugan magaalada dhuusamareeb isaga ayaana markuu ugu horeeyo weydiiyey wararka ku saabsan in ciidamada haramcad laga saaray magaalada dhuusamareeb dugsida aad ka wareysaba madaxii doorashada galmudug lagu qabtay wixii ka horreeyba waxaa dowladda federaalka soomaaliya ay kusoo daabulaysay ciidamo markaa ayagu ka amarqaataa oo dabcan howlgallo kala duwan ka sameynayay deegaanada galmudug gaar ahaan magaalada dhuusamareeb ciidanka waxaa ka mid ahay ciidamada booliska gaarka ah ee haramcad waxaana iyagu markaasi ay ilaalinayeen goobaha doorashada waxaa intaa kadib dabcan soo isbaxday in dhuusamareeb lagu qabanayo shir ay isugu imaanayaan madaxda maamul goboleedyada oo ay kaga arrinsanayaan xaaladda dalka iyo sidoo kale doorashooyinka markii intaas kadib ay soo shaacbaxday ayaa labada madaxweyne jubbaland sayid cabdullaahi dami iyo sidoo kale axmed madoobe waxay ku wargeliyeen madaxweynaha galmudug axmed cabdi qoorqoor in haddii dhuusamareeb ay imaanayaan la saaro ciidamada haramcad sababta ay arrintaas ay u sheegeen amaba ay u yidhaahdeen ayaa waxa ay ku sheegeen in ciidamadan ay yihiin ciidamo ka amarqaata dowladda federaalka soomaaliya oo aysan ka amar qaadanin madaxda galmudug maadaama dhuusamareeb iyagu ay imaanayaan dowladda dhexe iyo sidoo kale maamul goboleedyada qaarkoodna khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo marka arrintaas markay soo isbaxday ciidamada waxaa maanta garoonka diyaaradaha magaalada dhuusamareeb laga saaray diyaarad gaar ah waxaana tiradooda lagu sheegay 200 oo askari waxaana markaasi la geeyey magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya sida ay inoo sheegeen saraakiisha markaasi ciidamada horugoodaysay waa gartay maxamed cabdiweli tooxow dhuusamareeb sida aan ognahay ciidamada haramcad keliya ma joogin oo marka laga hadlayo ciidamada dowladda federaalka amar qaata ciidankii xoogga dalka ayaa jooga oo federaalka ka amar qaata haddii aad xogogaalnimadaada iyo madaxda galmudug qaarkood aad la hadashay maxaa farqiga u dhexeeya labada ciidan maadaama labadooduba ay yihiin kuwo military ah iyo kuwo booliis ah oo labaduba ka amar qaadanaya federaalka maxay tahay waxa lagu diidanyahay haramcad xasan waa maadsan tahay haramcad waxyaabaha labada hogaamiye ama labada madaxweyne ay ku diidanayeen ama ay ku diideen ay waxay tahay bilihii ugu dambeeyada howlgallada gobolada dowladda federaalka soomaaliya dabcan ay ka sameynayeen waxay u adeegsanayeen ciidamada haramcad oo iyagu markaas howlgallo kala duwan sameynayay hadday noqon lahayd soo qabashada wadaadkii mukhtaar ruubu abu mansuur oo al-shabaab xilli hore markaas isagu sheegay inuu ka baxay oo baydhabo laga soo qabtay waxaad ka warhoysaa oo kaleeto dagaalada dhinacaas iyo jubbaland ka socon jiray oo u dhexeeyey ciidamada kenya iyo sidoo kale jubbaland iyo weliba kuwa dowladda federaalka soomaaliya in qeyb maxalli ay ka qaateen ciidamada haramcad iyo sidoo kale ciidamo kala duwan oo dowladda ka amar qaata marka halkan hadda aan kala hadlayo dhuusamareebna halkan xitaa ruuxadeeda xasan oo dagaalkii ka dhacay u dhexeeyey ahlo suna waljamaaca iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka soomaaliya waxaa ku jiray ciidamada haramcad oo iyagu markaasi inta ugu badan dagaalka ka qeyb qaadanaya marka sababahaas iyo waxyaabahaasoo dhan baa isbiirsaday dabeedna waa gartay maxamed haddaad noo soo koobto hadda sida guud ee magaalada waare ayaa yimid madaxweynaha hirshabeelle waa sidee xaaladda guud ee magaalada iyo sida dadka deegaanku ay markaasi u dareemayaan shirka culayska leh ee ay magaalada martigelinayso xasan markii ugu horreysay galmudug lagu qabto shir maamul goboleed tanna markii la yagleelay 2015 ama 2015 markii galmudug jirta lagu dhisay cadaado waxaana ay dadka reer galmudug u tahay arrintan mid wanaagsan oo in muddo ay ku taamayeen in la qabto shir caynkan oo kaleeta oo aayaha waddanka soomaaliya looga hadlayo laysugu yimaado dhuusamareeb maadaama maamul goboleedyada caasimadahooda la geeyey oo hayd ah oo ay ku shaqaynayeen marka dadku aad bay ugu faraxsan yihiin guriga magaaladana waa udegan yahay amnigana waxaa la wareegay amaba sugayada ciidamada dowladda federaalka soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa amisom oo isugu jira etoobiyaan iyo weliba jabuuti madaxda kale ee dowlad goboleedyada goorma ayaa la filayaa iyagu inay magaalada soo gaaraan
maalinta dhigay ee fudud inuu soo haysto ayaa la filayaa in madaxweynaha Puntland Saeed Cabdullaahi Dani iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Green iyo madaxweynaha Jubaland Axmed Mudane inuu soo gaaraan si toosan shirka uu u furmo amniga waa la adkeeyay wadooyinka magaalada soo galay kuwa ka baxna gabi ahaanba waa xirin yihiin inta la taa xogta aad helayso ma jiraan wararka sheegaya in madaxda federaalku ay laftigooda kasoo qaybgalayaan shirka waa suuragal laakiin inta badan 95% waxyaabaha aan helayno oo xubaha kala duwan ee ka imaanaya dhinaca madaxtooyada galmudug waxay sheegayaan in shirku yahay mid turxaan bixin ah oo marka hore ka maamula gobollada iyaga kuwa xoogga isku turxaan bixinayaan dabeynaha laga hadli doono waxyaabaha dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka gobollada ay isku hayaan waa suuragal qaybaha ugu dambeeya markii la isfahmo in loo yeero dowladda mas-uuliyiinta ugu sareysa inaan loo yeerin waa idhici karta waxyaabo kala duwan unbaa laga hadlayaa haba ugu adkaatay maqaamka Muqdisho iyo sidoo kale waxyaabo kala duwan oo dowladda iyo maamulka gobollada dhexdooda ka dhex taagan sida aan wararkani hore ku soo gudbinay madaxweynayaasha dowladaha Puntland iyo Jubaland ayaa dalbaday in ciidamada haramcad laga saaro magaalada Dhuusamareeb hadaba mowqif noocee ah ayay labada madaxweyne ka aaminsan yihiin ciidamada haramcad ee booliska gaarka ah ee Dhuusamareeb maanta laga soo daadgureeyay bal aan daawadno ra'yiga labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubaland xukuumadda hadda jirta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hoggaaminayo inay la soo baxday 3 sano oo ay jirtay inay isku dayday inay ka leexato dariiqii dadkan ku heshiiyey oo ugu horreysay inay la dagaalanto nidaamka federaaleynta ahaa dalka oo ay dhammaan qawaaniintii iyo waxyaabihii u baahnaa in laga wada tashado ay hareer bartay oo ay dhagaha ka furaysatay in ay ka garnaqsato ama ka wada hadasho sidii khayraadka dalka loo qaybsan lahaa sidii nidaamka awoodaha loo maareyn lahaa sidii dadka mas-uuliyiinta ah ee maamulada xukuma la isugu soo dhaweyn lahaa sidii midnimada loo ilaalin lahaa taa waxa ay ku bedeshay inay hawl ka dhigato inay la dagaalanto maamulada dalka waxaad ogtihiin wixii ka dhacay maamulada dalka aan rabin inaan aad ugu noqnoqdo waxyaabaha hadda u dambeeya oo socdana dadka Soomaaliyeed ay ka dharagsan yihiin waxaad ogtihiin ciidamadii loogu talagalay in lagula dagaalamo argagixisada iyo nabadiidka iyo dadka aan doonayn dowladnimadii xasiloonida ee dalalka ay noo tababareen in meelihii deganaa oo xasiloona ee lagu qabsanayo waxa ka socda gobolka Gedo oo ah magaalooyin xasiloon oo shabaabka ka xoreysnaa magaalooyinka Doolow, Baladxaawo, Luuq in ciidamo lagu daadgureynayo ciidamo la yiraahdo Haramcad Haramcad waxyaabaha yaabka leh waxa weeye haddii Haramcad loogu talagalay inuu ariga reeraha uu dawacad cunaysa ka cunana oo shabaab loogu talagalay tali ahaan lahayd laakiin Haramcad xoolihii iyo dadkii cunaya runtii waa arrin aan fiicnayn suurad xun ka dhalinaysa Soomaalida dhexdeeda u abuureysa nidaam dadka Soomaaliyeed ay ka soo doogayeen oo ah in qodcaaradiisa la isku maamulo arrimaha noocaas runtii waxay walaac gelinaysaa Puntland Turkiga goormay la cunay oo Soomaali ciidanka ugu tababaray ay noqday kuwa dadka lagu laynay ama Haramcad ama Shabeelle ama baal kale ugu yeeray waxa la leeyahay ciidankii Turkigu soo tababaray ee loogu talagalay shabaab inay la dagaalamaan yaa waxay noqdeen kuwa maanta badal xaawi iyo doolo u yeentay la keenay shacabka lagu gumaaday waxaan oran lahaa dowladda Soomaaliya wax lagu aamini karaa maanta ma jirtee war ilmaaday ragaalo hawadiina badcid kale oo noo haysa loo dhiibo ciidamadan lasoo tababarayana qadareyna lacagtaa bixinaysa nayada ee dhibaatada waddanka ku ah turkiyana waxaa tababaraysa joojiya shacabka soomaaliyeed taariikhda u geli doontaa anigu intaasi waxaan leeyahay waa shay meel looga wareega aan lahayn shacabkii maanta in ciidankii shabaab loogu talagalayntay lagu laayo oo Ceelseliini iyo laga soo qaado Qoryoole iyo diyaarada lagu soo daldalo mar in la yidhaahdo Maxamed Maxamuud baan reexligiisii baan wataa iyo waxaan tusbixiisii waa kan iyo kan aan yeelay mar la yidhaahdo Cabdisujaan ilmihiisu dharkan xidhan jireen waa balan qaysanayna Turki baa lagu soo baray hay'adda nabadsuudda yaa halkaa maraysa hay'adda nabadsuudda miyaa jirta maya soorskii wararka ay ka heli jireen hay'ad oo dhan qof kasta shaab cod lahaa banaanka soo dhigeen
maxay diiday shaad wax laga sheego dhab diyaar ma hay'adda niisa waxay gashay gacan jarmal ma qaadna naasiga waxa gacanta ku dhigay Hitler bay u tagtay way ka tagtay dawladda Soomaaliya dad Soomaaliyeen ay inna ka shaqeyso halkaas ay maanta maraysa waxaan leenahay war cid kasta oo faragelin ku wataay Turkiga waxaan leenahay ciidankaaga atoobaraysa joojin